gabadhiyaa u timid waa la israacay. Markii cabaar la socday ayaa gabadhu waxay ku tiri ee waagi beri ay gabadhu waxay ku tiri ina quraacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta qaaliga soo dhawaada, waa anigoo Silma kanaalka daawanaysa, waa Silma la jeclay. Asxaabi waa ogtihiin maanta waxaa bilaabmay tartankii, tartanka horta aydi ka dabageeyay. Tartanku waxa weeyaan sheekooyin, sheekada markaas qof kasta aniga wiilka waxaa ka sheekayn doonaa min saddex sheeko, saddexdaa sheekeyn ka sheekayn doono isna saddex buu ka sheekeynaya anigana saddex. Markaas insha allah waan isdhex gelin doonaa sheekooyinka, idinkuna comedy-ga waxaa kusoo kala dooran doontaan. Aniga waxaa u codeeyey Silma iyo waxaan u codeeyey Saki. Marka insha allah comedy-ginaas ayaana kala saari doona labadeeda ka tartanka qaada. Marka kulle idinkana tartanka saa u geli doontaan waxaa weeye Instagram-ka, internet idin kusoo dhigi doono. Saki ayaa insha allah kusoo diri doontaan sheekooyinkiina. Marka video-ga sheekadiina iska duubi doontaan, waxaa iskaga duubi doontaan mobile-ka saas oo qabsan doontaan, kamerada hore saas oo qabsan doontaan. Saas markaa iskaga soo duubtaan video-guna waa inuu kaleer noqdaa, kadib Instagram-ka inuu kusoo diri doontaan insha allah. Kadib ayaan anagina soo gelin doonaa, idinkana halkaas aa ku tartami doontaan. Qofkii markaa tartanka qaada isaguna uu leeyahay macnihii isna hadiyadiisa insha allah. Markaa kulley haddii aan anigu ku horeeyo tartanka abasigi ku horeeyo qaybtayda koobaad, sheekadayda koobaad in aniga ku horeynaayo, kulley fahanteena u maleynaya hadda guud ahaan tartanka siduu dhacaayo. Hadda aniga hal sheekan ka sheekeynaya insha allah, kadibna fursad waxaan siinayaa Saki oo isna sheekada labaad qaadan doona, kadib aniga waxaan qaadan doonaa sheekada saddexaad, isagana fursad ayaan siin doonaa ta afraad. Saasay tartanku u soconaya insha allah. Markaa idinkuna saasaan ugu kala saari doontaan haddii ilaahay qadaro. Marka insha allah hadda aniga waa isku dayi doonaa inaan ka sheekeeyo sheekadaydii koobaad. Markaas xabi waxaa jiray laba nin oo walaalo ah, mid waxaa la oran jiray Kaba Calaf, midna waxaa la oran jiray Faarax. Markaas dadka tuulada degan amba magaaladaas degani waxaa la oran jiray waxaa maskax badan amba ka fariisan Faarax. Kaba Calaf waxaa la oran jiray waa nin leesiya amba waa nin aan wax matara ah. Markaa reerna waxaa lahaa Faarax. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa waddanka waa ogtihiin baadiyaha waxaa ka dhaca abaar aad u xun. Marka abaartii xumayd markii dhacday ayaa way guureen. Markii guureen waxay sahamiyeen kolley sida baadiyaha lagu yaqaano waxaa jira marka abaar dhacdo amba abaar soo fuud leedahay waxaa la diraa saham, dad soo sahamiya meel barwaaqo leh oy degi karaan. Kadib waxay soo sahamiyeen meeshii ay degi lahaayeen, kadib waxay soo heleen meeshii wayna guureen. Tuuladii ay u guureen ee dambe ay deganaayeen ayaa Faarax waxa uu ka jeclaaday gabadha. Gabadhii ayaa wax badan wada sheekaysanayeen. Markii wada sheekaysanayeen ayaa waxay ku go'aamiyeen inay waqtiga barwaaqada ay iskuursan doonaan insha allah. Kadib markii la gaadho waqtigii barwaaqada, dhalinyartu badanaa guurarka waxay ku ballamaan waqtiga ay barwaaqada tahay. Badanaana dhalinyartaasi waxay ciyaaraan, waxay tuntaan ciyaarooyin iyo waqtiga badan ee layswada ballansado dhalinyarada sida ciyaaraha guurka waxaasoo dhan. Markaas kolley wiilka markii gabadha isjeclaadeen waqtigii ballantooda iyadoo wax yari kaarsantay ayaa labadii family amba labadii kooxood waxaa ka dhexdhacay colaad aad u weyn. Colaadii aad ay u xumaatay. Kaba Calaf iyo walaalkiina Faarax waxay kasoo guureen iyo walaaladood meeshii hore waxay kusoo noqdeen meeshii deganaayeen. Markii meeshii deganaayeen imaadeen ayaa waxaa Faarax wuxuu ka maarmi waayey gabadhii. Gabadhii markuu ka maarmi waayey wuxuu u tegey. Markaa kolley sida caadada ah markuu wiilku gabadh doonanaayo abba miiga marka gabadh laga doonanayo badanaa gabadha waa lasoo kaxaystaa. Markii gabadha ay diidda waxaa la sameeyey guurka badanaa wuxuu ahaa dhabar garaac xigsiisan. Adi ina saasayda u maleynaya xigsiisan ma ku jiray. Horta dhabar garaac la tegid geed fadhiisi saddexaa waa xasuustaa. Markaa anyway wuxuu damcay inuu gabadhan lasoo tago. Kadib wuxuu u tegey ilmaadeeradii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan lasoo tago gabadhaas mana ka maarmi karin. Ilmaadeeradii waxay ku yidhaahdeen maya reerkan waxayna dhex taala colaad aad u weyn, maybe haddii ay ku qabtaan amba ay ku arkaan adiga oo u tegaya waxay moodeen inaad dagaal ku soo qaadaysid, kadibna way ku dili karaan. Markaas uma tegeysid gabadhan maskaxdaada ka saar iska ilow. Faaraxna gabadha ma ilaawi karo. Okay, Kaba Calaf baa wuxuu yidhi saas hadday tahay walaalkay anaa ku raacaaya wayna baxayna. Sidii ku heshiiyeen labada nina walaalaha way isu soo raaceen. Waqti badan markii soo socdeen waxay soo gaadheen goor casarliiq
galabti marka ciid u sii dhacayso inantiyo xoolo sii siin xareynaysa ayaa sarkeen adi halkii la isku bariidiyo cabaar la taagnaa kadib waxaa lagu heshiiyey in ay inantii kaxaystaan markay ahayd sheekadu kadibna gabadhii markay kaxaysteen waxay gabadhu ku tidhi caawa fiidka geedkaas aynoo ballan iskugu imaaninaa okay ayaa lagu heshiiyey markii waqtigii ballanta la gaadhay ayaa waxaa soo da-ay ka hor waxaa soo da-ay roob aada weyn kadib inantiina waqtigii way soo daahday markii inantii soo daahday ee roobka weynaana soo da-ay inantu sababta usoo baxweyd waxa weeyaan wiilashii walaaladeed ilmaadeeradeed ilmaabtiyaasheed ee geela iyo xaggaa seexan jiray xerooyinka ag seexan jiray ayaa roobku kasoo galay guriga markaa inantii uma bixi karto kadibna faarax wuu dhibsaday amba wuu karaahsaday intay imaanaysay usoo gurgurta gurgurta gurigu aga mid deetana guriga ayuu dhegta saaray halkii hadalkeedii ka muuqday ayuu kusoo gujiyeen kadib inanta way dareentay kadibna waxay tiri inanta sheekaan idiin hayaa beri baa waxay yidhaahdeen gabadh ayaa laba nin damceen inay la tagaan amba isjeclaayeen kadib inanta sheekadaas markau uga sheekaysay waxay ku tiri geedka halkaa ku yaala waxaa sulan bay ku tiri dhiil caana caanaha caba geedkaasaana u ballana markaas adii anway labadii wiil kabcalaf iyo faarax way fahmeen bartii tegan geedkii caanay ka qaateen way iska cabeen wiilashii kalena may fahmin sheekadii dan markii ay gabadh sheekadii saas ahayd gabadhii ay baxday waxaa la tegey gabadhiiyaa u timid waa la israacay markii cabaar la socday ayaa gabadhu waxay ku tiri waagi beri ay gabadhu waxay ku tiri ina quraaciya kadib faarax wuxuu yidhi walaalkay maxaa ka khaldan gabadha waabuu og tahay inay joogno meel aynu ciiba ka dhaweyn markaasuu kuuri gabadhu waxay kaaga jeedaa ay cadayano haddana galabkii markii cabaar la socday duhuradii meelaha ay tahay ay geed hoos fadhiisteen geedkii hadhsanayeen kadib gabadhii waxay ku tiri ina nasiya kadib haddana wuxuu ku celiyey faarax walaal wayban fadhinaaye gabadhu maxay uga jeedaa haddana kabacalaf baa wuxuu ku uri waxay uga jeedaa macni kabaa iska bixina si aan unasano okay ugu dhahay kaba yaa laiska bixiya haddana markii la socday tuulada loo soo dhowaa ayaa waxay tiri magaalayn soo dhownahay kadib wuxuu yidhi walaal magaalaba uma soo dhowine waxna ma aragne gabadhu ma inaga indha dheerta musuu inaga indha fiiqan tahay waxaan arkayna uumina arkayn haddana wuxuu ugu jawaabay haa haadkaas ayay ku garanaysaa inay magaalada usoo dhownahay kadib sidii ay arkeen magaaladii xaafadiiyaa soo hortay markaa xaafadii ay kusoo baxeen markay soo hortay waxay ku heshiiyeen inay cuntooyinkii ay siiyaan marka cuntadii wixii loo keenay kadib reerkii ay ka tegeen ay gurigii tegeen gabadhii waxay tiri aniga ima guursanaayo faarax inaan reerkayga ku noqdo iyo inuu kabacalafi guursado labadaa midu markaas walaalkii wuxuu diiday faarax wuxuu yidhi gabadhana intaas rafaado usoo martay si ayna u noqonin wuxuu ogolaaday walaalkii kabacalaf gabadhiina waxaa sidaa ku calfaday kabacalaf sheekadii koowaad ani waa dhameeyey okay adiga siki soo wad sheekadaada labaad asxaabay sheekadii koowaad baan bilaabayaa waxaa jiray baa layidhi nin dhabcaala baa jiray ama nin bakhayla ayaa jiray deedna wuxuu lahaa asxaab fara badan buu lahaa deedna maalintii dambe ay isasoo raaceen oo mid baa muraad wuxuu lahaa dukaan inuu kasoo iibsado alaab deedna dukaankii bay soo wada galeen oo markay dukaankii soo wada galeen buu ninkii alaabtiisii iibsaday deedna kii bakhaylka ahaaba intii uu kii alaabtii iibsanayay buu alaab arkay kaasuu yuhi aniga anaa alaabtanaan u baahanaho sa kii ugu dhowaa baa ku yidhi walleyo dee iibso markaasuu yihi wallaahi yo deedna markaasuu alaabtii damcay inuu iibsado deedna kii bakhaylka ahaa ayaa waa nin dee aad iska garanaysaanee wuxuu qof bakhayl oo iska garanaysaan markaasa wuxuu bilaabay inuu dee halkan raggii u calaacalo yidhaah waar hebel uu lacag ma haysaanoo deedna kii koowaad buu tegay markaasuu kuyi waar hebel uu lacag ma haysaan markaasuu yidhi may waar hebel oo aadno markaasuu yidhi may kii saddexaad ba haddana u tegay markaasuu ku yidhi axmed aad u lacag ma haysaan markaasuu yihi amayniyow ma saasaayo haayo waxaa layidhi inta jeebkiisa gacanta saa u geliyay buu yidhi waar iska daatayd buu ilaahay badee anyway kale waa soo aragteen sakina sheekadiisa ugu dambeyn waxaa soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkan insha allah waa arkaysaan barnaamijka sheekooyinkii saa usoo sheekeynay kolley codaynta iyo saa u codaynaysaan comitiga ku codaynaysaan insha allah idinkana videoga markaa duubi doontaan kamerada horaa iskaga duubi doontaan saasna waa u qabsan doontaan haddii ilaahay idhaahdo insha allah video waxay intaa ku kulmi doonaan waxay idinkaga tegaynaa sidaas iyo macasalaama.